waxaan tusi doonaa maanta hadii Alla idmo inta second ama inta minute ama inta ilbiriqsi ee uu ku soo kacayo computerkaagu waxaad geli doontaan task managerka task managerka dhowr siyaabood baa loo galaa waxaad right click siin kartaan barta ay right click siin kartaan task manager baa dhigi kartaan task managerka marka soo kicisaan hadii aad taqaanid si kale waxaa jirta in la taabto badhanka loo yaqaan maxay start ka kadib maxaa lagu qoraa isaga laftiisa waxaa lagu qori karaa waxa loo yaqaan task ayaa ku qoraysan task task mara ku qortaan waka task manager si kala usoo kicin kartaan waxa la qaban kartaan badhanka shift iyo win badhanka control shift iyo escape sidaa badhanka waxa la qaban kartaan okay kan hadda markan task manager ka soo furno waxaan eegi doonaa computerkeena inta daqiiqo ama inta ilbiriqsi uu soo kacayo halka marka joogto waxa ka sii dooranaysa meesha ay ku qoran tahay start up waxay ku dhex jirtaa kuwan waxa ka ugu horeeyo process performance iyo app history kadibna waxaan tagi doonaa meesha ku qoran tahay startup kadibna waad aragtaan halkan waxa computerkan ku soo kacaya 8.1 seconds sideed ilbiriqsi buu ku soo kacaya okay so wa startup bios ka so wa xireena kan sidee baan u dheereysiin karnaa hadaba waxaan soo furan doonaa software ka magacis waxa loo yaqaan aan maaragtay hal mar dib idin ku celiyo software ka waxa tagi doontaan google ka kadina waxa ku qoraysan waxa loo yaqaan memory cleaner kadina kaas ayaan si dooranayna memory cleaner ka kadibna dhinacna tagi doontaan waxa ku dhufanaysan meesha ku qoran tahay download mar aan ku dhufano wiinu soo degaya wakaas download ka ayuu bilaabay waakan waan sugaynaa kaarka uu soo download gareeyay flatire ban furay ee download ka kadina programka ayaan soo kicinaynaa programka marka soo kicino ee programku wuxuu leeyahay dhowr option yes baan dhahaynaa yes markaan dhahno waa yahay waxaan leenahay accept kadibna installation ka ayuu noo sameynayaa uu ku duubaya memory cleaner-kii markuu dhameeyo waakan soo kacay application-kii waka halkaas inoo jooga waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay options waxaa tigta saaraysaa kan waxaa kaloo tigta saaraysaa kan waxaa kaloo tigta saaraysaa kaas mar kasta oo computerka soo kaco soo daarayaa every 5 minute cash kaaga uu maaragtay uu masaxayaa okay so aad buu faa'iido badan yahay intaa markaa tigta saartid waan dhammaynay optionska memorygaaga marka waxaad ogaataan waa kan waqtiga uu ku soo kacayo iyo inta uu shaqaynayo aad ayuu u dheereynayaa marka shaqadiisa isaa iska qabsanaya application kan yar isaa shaqaynaya iska soo deji markastana uu iska soo kacaya computerka isaga wax badan ka bedelaya saaxiibyo hadhow jakiraay qof kastow inta uu ku soo kacayo hoos noogu soo qor computerkaagu.